calanka soomaaliya ayaa laga taagay inta badan wadooyinka muqdisho iyo dhismooyinka ganacsi ee ku yaala wadooyinka waaweyn ee magaalada muuqaalka muqdisho ayaa iminka muujinaya xeerka maamuuska maalmaha xorriyadda dadka muqdisho ayaa dareemaya diyaar garowga xuska 26-ka juun iyo 1-da luulyo oo ah maalmaha qaran ee la maamuuso waxaan u kurgalnay qaabka iminka lagu diyaar garoobayo xuska maalmahaasi iyadoo goobaha ganacsina laga taagay calanka soomaaliya bulshada muqdisho ayaana waxay ka hadleen aragtidooda ku saabsan diyaar garowga socda maxamed cabdiraxmaan cumar iyo cabdullaahi ibraahim oo goobahooda ganacsi ka babanayo calanka soomaaliya ayaa waxay ka hadleen muhiimadda maamuuska maalmaha xorriyadda maalmaha xorriyadda soomaaliya in laga hadlo aad ugu faraxsanaa maanta munaasabad heerkan oo kale inaa joogo tan labaad waxaan aad ugu faraxsanahay booqashadiina sidoo kaleeto maalmaha xorriyadda waxay ka bilaabanaysaa 26-ka juun oo qaateen xornimada gobollada waqooyi ay ka qaateen gumeysi ingiriiska midda labaad oo 27-ka juun walaalaheen reer jabuuti ama xeebta soomaaliyeed sida dadku u yaqaanaan ay ka qaateen gumeysi faransiiska iyo maalinta 1-da luulyo ama 1-da julaay qofba sida u yaqaan oo ah laba munaasabadood maalintii midoobeen maxaa la yiraahdaa koonfurta iyo waqooyiga iyo maalintii ay mataqaana ay koonfurta ka qaadatay talyaaniga aad ugu faraxsanahay dhammaan waan soo dhaweynaynaa maalmahaas munaasabadaha waxaa u diyaar garownay inaan u dabaaldegno iska dulqaadkii iska caabintii gumaysihii ee rafaadkii uu ku hayay awowayaasheen aad baan ugu faraxsanahay toddobaadka xorriyadda ama weygan dhabadhanta soomaaliya aad baan usoo dhaweynaynaa calanka soomaaliya meelaha ayuu noogu xiran yahay sidaad u jeeddaan arki kartaan toddobaadka xorriyadda soomaaliya lagu jiraa saddex gobol oo ka mid a soomaaliya xorriyadda qaateen isla toddobaadkan gudihiisa gobollada waqooyiga jabuuti iyo gobollada koonfurta 1960 iyo xilligii jabuuti ee qaatay 1977-ka aad baan ugu faraxsanahay aad baan usoo dhaweynaynaa toddobaadka xorriyadda soomaaliya maxay ka dhigan tahay in calanka jamhuuriyadda laga taago inta badan dhismooyinka magaalada ku yaala dhallinyaradu se waa maxay doorkooda maamuuska maalmaha xorriyadda cabdirashiid cabdulqaadir cali iyo cabdishakuur aadan darwiish ayaa la hadlay somali cable maalmaha xorriyadda aad ugu faraxsan isbuucan waxaa ugu jira isbuuca maalmaha xorriyadda waana waa hukaaminkii iyo shucuurtii sidaa usoo bandhigoon waxaa waaye aad ugu faraxsanahay waxaa waaye maalmihii toddobaadka ugu jira toddobaad aad ugu farxad badan dalka soomaaliya maya in dhallinyaradu dukaamaday ku dhigeen calamada oo ay ku farxaan maalmaha xorriyadda wallaahi waa shucuur aad usoo bandhigoon dhallinyarada soomaaliyeed wayna ku faraxsan yihiin calamada iyo dalkiina saa u qurxsan lahayn waxay muujinaysaa maaragtay in soomaalinimadii maaragtay iyo xorriyaddii qiimaha ay leedahay aan bannaanka usoo dhigno shucuurta aan muujino waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa qurxinta magaalada ka qayb qaadanaysaa qof walbaa maaragtay inuu dib loo noleeyo qiyamkii iyo wanaaggii loo hayay calanka soomaaliya dowladda federaalka ayaa guddi u saartay qabanqaabada xuska 26-ka juun iyo 1-da luulyo guddigaasi ayaa ku howlan isku dubaridka munaasabadaha maalmaha xorriyadda ra-iisul ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar oo la hadlay xubnaha guddigaasi ayaa ka sheekeeyey qorshaha iminka guddiga horyaalla toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa oon ogahay inaydun habeen iyo maalinba uu diyaar garowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay aydun si dhow ula shaqaynaysaan xubnana ku leedihiin oo aydun si fiican runtii dabaaldegeeda iyo xuskeedaba maalmaha inaynu weynayno iyo ta saddexaad oo ah wadaniyadii in la nooleeyo taa ku sintantiinna ah in wadaniga soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo wadaniyaddu ay tahay waxa keliya inu walaaleeya waayadii hore haddii 60-kii markii xorriyad gobonimadoonka soomaaliyeed iyo xorriyadda loo halgamayay soomaali waxa keliya waqooyi ilaa koonfur ilaa 5-ta soomaaliyeed walaaleynayay ee ay isugu boholyoobayeen ee laysugu heesi jiray ee xorriyadda loogu heesi jiray waxay ahayd un walaaltinimo iyo soomaalinimo xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka juun iyo 1-da luulyo waa mid inta badan magaalada muqdisho oo caasimadii ah lagu qabto munaasabad waaweyn marka la eego muqdisho iyo qaabka iminka dabaaldegaasa looga dareemayo waxaa ka mid ah in calamadii la suray inta badan meeradaha ganacsi ee ku yaala wadooyinka laamiga ah isla markaana iminka muqdisho ay u muuqato mid u diyaar garoobaysa xuska maalmahaas xorriyadda ee 26-ka juun iyo 1-da luulyo oo iminka dadku waxay kuu sheegayaan in maalmahaasi xuskoodaba ay u diyaar garoobayaan salaamaan xaaji xamdiraage soomaali cable muqdisho